عبدالله أحمد محمد وحبن كتير سن هوغان كسره يحسب يغا معارض كاي وداني هيا شرحات دير يكب بحيي سببها ديب لوغو ديغي شيرويني يحسب يغا معارض كاي وداني ومدسة ندا ديب لوغ ديغي وانا كان شغوارين تاسي كهال ليا سببها نا وحوهي waxa jirta hadda doorashayna ka soo baxnay doorasho aad oo weyn ka soo baxnay waxaanu galeynaa oo hadda muuqata diiwaan gelin hadii wada dalka miirka lagu soo celiyo marka aan isla eegnay diiwaan gelinta culus ee nagu soo beegan doorashadeena ka soo baxnay dadkii golaha dhexe ee masuuliyiinta xisbiga oo qorbajoog tahay markii hore doorashada u timi oo maal dhaweyd noqotay dadkii gobolada ka yimi iyagu hawlaha adag galay waxa soo dhan waxa muuqatay iyo xisbiga oo runtii hadda face cusub oo mataqaana siyaasadeed oo dib u soo habeena gelaya oo ay ka kow tahay arrimaha doorashooyinka iyo diyaar garayntooda ay ka mid tahay waxa soo dhan waxay keensadeen in loo baahan yahay in loo firaaqoobo shaqada oo aan hadda erto shirka saacadan aan mataqaana la qaban karin cabdillaahi ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka loo xallin karo sicir bararka baahsan ee ay la daalaa dhacayaan shacabka somaliland waxaana xukuumadda muuse biixi cabdi uu soo jeediyey in baanka dhexe la howlgeliyo islamarkaana awoodihiisii dib loogu soo celiyo hadda erto dadkiinu 189 waa dad isticmaala shilinka Soomaaliga ama militariga ama booliska ama shaqaalaha dawladda ama noocyada kala duwan ee ciidamada ama dadkan suuqa ku ganacsada ee shaqooyinkan ganacsatada waaweyn aan ahayn intuba shaqadoodu waxay ku xiran tahay rasaaqadoodu ku xiran tahay waa shilinka Soomaaliland shilinka Soomaaliland dhibaato badan ma soo gaadhay dhibaatadu waxay ka soo gaadhay meelo macayn oo la garanayo xukuumaddan halkay ka bilowday maalintii horeysan waanu sheegnay khalad bay ahayd wax qorshe la timina ma jirin qorshe la'aantii ay la timi ayaa waxay sababtay in dhibaatadii ay sii baahdo hadday xukuumaddan doorashada marka la soo baxay ay la timaado qorshe konkreet oo muuqda oo mataqaana ummada u maraya oo mataqaana soconaya ay keento waa xaweey waxba laga qaban karay waxaa jirta bangigii dhexe ma uu shaqeeyo sidii la rabay bangiga dhexe waxaa la rabaa kala rabo weeye lacagtan soomaaliga suuqa ku badatay inuu kontroolo iminka lacag baa lasoo daabacaa mid baa taale ciidda ka badan oo xaraysan shan kuna waa tii ummadda lagu dhacay waa halka ay dhibaatadu ka timi sarto halka ka quruntaa waxa laga qabanna waxaan kaloo dhan waa lagu meel kale lagu wareegayo waxay koox maatay 5,000 lasoo daabacday haddana 10,000 baa la hadalhaya ummaduna way sii baaba'aysaa haddaan sidaa wax laga qaban dhowr arrimood oo sicir bararka dhiirigeliya oo dardar geliya waxaa ka mid ah lacagtan doolarka dbl ee galabalba ka baxda dalka ee laleeyahay doolar haya waxaa ka mid ah lacagtan qaadka ee guri walba garaacday ee doolarka ku baxda ee halkii bir ay kaga bixi lahayd doolar ku baxda waxaa ka mid ah xukuumadda qudheeda oo meelo badan oo ay ka mid tahay dowladda hoose ay ku qaado doolar wax ku qaado ayaa ka mid ah faktarada marka arrintu ay khuseyso oo ilaa shilinka lasoo sameeyey ah ilaa doolarka dalka ka baxaya ah haddaan toos wax looga qabanna sicirku sii kordhaya siyaasi cabdillaahi ayaa caddeeyey mowqifka xisbiga mucaaradka ee wadani ka qabo doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee somaliland oo lagu wado inay qabsoonto 2019 marna maan oranaga doorasho geli mayno doorasho cidda le ma gelayaan waa xukuumaddu madaxweynuhu horeeyo annagu waxaan leenahay doorasho waa gelinna doorasho aynan inagu gelinoo wadani gelinna dee dalka macquulba maaha horaanu sheegnay laakiin doorasho waa gelinna diyaarna waanu u nahay ee wax laga rabaa wixii doorashada ay u baahnayd oo dhan madaxweynuhu diyaariyo doorashada diyaar baan u nahay xilligeedina qabsataan diyaar u nahay wixii hor yaalay ee amni leh ee shaqa leh nimanka commissionka leh ee loo baahnaa ee madaxweynuhu shaqadiisa ay ahayd in la qabto laakiin doorashada iyadu waa qasab inaanu galo waxaan meeshu joognaana waa doorasho shaqo kale ma haynoo xisbi baan nahay siyaasi cabdillaahi axmed maxamed cabdillaahi dahab oo xubin ka mid a golaha sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo si gaara ula hadlayay telefishinka star ayaa waxa uu ka hadlay wasiirka warfaafinta ee somaliland oo madaxweyne muuse biixi cabdi uu ku daray guddida 18 May oo guddoomiye uu yahay waxaana cabdillaahi uu sheegay in arrinkaasi yahay mid lagu qoslo waana kan isagu arrimahaasi ka hadlaya wasiirkaasi waa wasiir ku dhibatay ummadda oo sida miidiyaha ugu jiro isagoo aan shaqadii maalintii ugu horeysay qabtayna 30 shaqaale oo rugcadaagii warfaafintu eriyey markuu soo galay gudahana
وحاسو عيبا أي وحاسو دباتو ينو إساق الشخصية دي سأبا صوبح مدحوينها قرتي إن أيدين مي أو قدومي أو قرد غو أنو مقرن وحانو فهمي أون أيدين مي وحال الربي إسي سودوان شها ظروفته إن حيستا ما أنت ظروفة دلك حيستا هو دي دلك والا قاتي كل مية بحي صوماليا قاتي إن لغسو عليو اللي صود عيا اللي بحي وظروف وحا ظروف أو تاقن كونفور بدولا إنه قام ميل بورقات إنه جيسة أو إيجاد جيسة أو يود جيسة أو يو إنك جيسة أو ميل بجيسة أو إن أشكتينسة أو لو بهين تام مقابل كده وحنا نسكون في فرلا عين وأشكت هذا إنه مدي هو ينت بينا حيانا إنه تنو قاعدنا حين لو بهين ومضى وحنا هاني قم بكتونو تاي وحاسو نو وحاسكو حريه وحوي وإن دت كان دل كان لمدية دل كان دت كان مدين تود يسكو حين تود أنا مدحونا كم سولة مدحونا دي وزير كلا قاعد أود العسيو دي مركا وتشتر بحن dadkii uu ku jirjir waxaan ku wadaa waan wax yaalaha dhibaatooyinka keenaya inay dadku niyad jaban keenaya idin may markaa waa in madaxweynu uga faa'iideysta in ummadu isku duubnaato oo sidii hore si ka adag maxamed faarax bilashine television ka star hargeysa